السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيارت شرفت يا احترام كبضنا أدبانيني سلامينا وقت وعاني أن نرفع عن بانيني رجينينا يكسو دوادة كنال كينا عافيماتك الدريالك عافيماتك نروشة مقالك وحي نكسو قادنا إنا سؤال أرانا إسا داسك السيقى إسانا يأيك بضان طمان سانو ما أودي كران أما صورة قلمة تهي إن أبد يا أولاد يا طفيرة السمعيان سؤال شمرك لغا جواب أيو بدو حق علمك كوبان إلهي من آدم ككوك اللذي أما أسي بدو وح سماوية وقعان تإلهي كحران أيين نقون دونتا تكوبان أبد إن قفكو هلو يأينو وايو يأينو مركا عيوبة تانوباتكو يأينو أبد يرهلا أما عرور badan dalo oo kala duwan taasi kamcaha ilaahay ayay ku xiran tahay waxa dhici karta dad aan iyagu ficilka ku dhicin waligood aan arag inaanay u badalin waan ilaahay siinin waxa jira dad muddadaas iyo muddo ka badanba waxan ku jiray oo hadana u wadiya tafsiir heli kara xagga marka laga hadlaayo ee dhinaca aynu ka dhigayna arrimaha samaawiga ilaahay ayaa qofka u badsiya kana daayin hadaba cilmiga kooban ee basharka ilaahay siiyay ama ibni aadamka ilaahay ugu deeqay iyo qaabka marka dhakhaatiirta adduunku ay saadaaliyaan iyo dadka mushkiladaasi ay ku dhacday su'aasha marka laga jawaabayo qaabkan iyo wadooyinkan ayay maraan dhakhaatiirtu dhakhaatiirta qayb ka mid ah waxay aad u aaminsan yihiin haddii qofku muddo 10 sano ah uu waday isla markaana uu joogteeyay awoodiisa iyo cuntada uu isticmaalayaana ay liidatay qofkaasi in aanu awoodi karin ama aanay samayn karin dheecaankii marka tarankiisu ee ilaahay ugu talagalay inay tafsiir iyo wada ay sameeyaan marka ay la kulmaan ugxanta inaanay qarxin karin waa bila awood noqdaan oo bila nafaqo noqdaan waa dareeraha ilaahay ugu talagalay adduunkan inuu ku sii tarmo ama dadku ay ku tarmaan iyo dhinaca ninka ka imanaya inay aad u liitaan oo abilitygooda ay movementiga ku sameynayaan ama ay suwiminka iyo dabaasha ku sameynayaan inay hoos u dhacsan tahay waanay awoodin xataa haddii ay yar dabaashaan ama dheecaankaas iyo dareerahaasi uu socdo oo uu la kulmo ugxanta ka imanaysa dhinaca haweenayda in aanu waxba samayn karin oo aanay qarxin karin taasi waxay keentaa macnaheedu ama hadalkaas noqonaya say dhakhaatiirtu ay u dhigayso qofka 10 sano waday ee muddada intaa la ku jiray ee si joogta u waday ee weliba nolosha iyo nafaqada cuntee uu helayaana ay daciif ahayd inuu qofkaasi aanay suuragal u noqonaynin ama ay dhibaatadaasi carqaladaasi ay ka hor istaagaysa inuu arrintaas uu sameeyo ama lagu guuleysto inuu urdho dhakhaatiirta qaar ka mid ah ayaa iyaguna waxay aaminsan yihiin oo markaa fikirkooda ay ku soo ururinayaan qofku haddii uu 10 sano ku jiray laakiin intaanu guursan ka bacdi uu iska daayay oo muddo ilaa 2 uu jirkiisii isgaadhay xataa isagoo aan isnafaqayn haddii uu guur galo 10 ayuu mushkiladaas iyo caadada aadka u foosha xun waday kadib uu iska daayay marka uu iska daayay iyo inta uu guursaday waxa u dhexeeya taqriiban 2 ugu yaraan xataa waxay tilmaamayaan isagoo aan qusrad qaadan oo aan isnafaqayn oo aan isbaanan oo aan jidhkiisa soo celin arrintaasi waxay u saamaxaysaa inuu uur samayn karo maadaama jidhkii nastay waxay tilmaamayaan 2 jidhku isaga ayaa iskabaya oo dubis ku soo celinaya oo awoodaysanaya oo si automatic oo dabeeciya ayuu jidhku isku gabayaa marka haddii uu guursado inuu uur sameeyo qofka noocaasi waxa uu noqonaysaa rajo aad u badan ayaa jirta waanu samayn karaa bay tilmaamayaan dhakhaatiirta qayb ka mid ah. Qaybta 3aad ee dhakhaatiirta ka mid ah ayaa waxay ku soo aroorayaan qofka 10 waday caadada aadka u foosha xun ee xaaraanta ku aadinta dhaqanka ka soo horjeeda la dagaalanta caafimaadka jirkeena inay qofka 10 haduu waday marka uu joojiyo haddii uu isnafaqayn waayo oo uu isticmaali waayo qudaarta fruitiska waliba high nutritionka ama high nutritedka ee nafaqadoodu ay aadka u sarreyso dawooyin kaalmaad iyo heer bala haduu qaadan waayo
هدي قف كالة دوين وايو سي دوين فربدن وهلي وايو إن آنو سمين كارين أما آنو أوودي كارين أور يأين لغو كولا يستويني سميسان تو مركا أور كوبا ديرو دعو أرين تاسي وحاي كينيسا إن لوبا هاي هاي قف كاسي حالة دو كتيرا النوع عاسية مشكلة دا إنتا لغ أرينتا كودح جيري وحا إنتا بدن تا عموماً كا إعاس كاو بدن أما عرق تداين الصوق عدن إنا عيتا هاي هديو قفو مدى توبان سنة ودي أوو توچيو مدى لبا سنة كدبنا أو چيركا بانتو إسلامير كان لبادا سنة آنو قرسن رجدي سؤال بيو في عانتي مركا وعينو عنتوين كا inta badan grains ka la yiraahdo ama cereal food ka la yiraahdo ee midaha ay ka mid yihiin digiraha noocyadooda kala duwan inuu qaato inuu cuntooyinka badaha qaato inuu qaato qudaarta noocyadeeda kala duwan inuu aad u isticmaalo sida cinabka iyo muuska iyo babayga iyo kuwa inta badan aadka u fiican tayadooda iyo tufaaxa inuu qaato caanaha freshka ee la cabo إنو آدو استعمالي لغان استمر سيادة حولها كاسي وحا أي سببتا أما أي كنتا إن قفكا رجدي سوايا آدو بادتو لكن سيدا دخاتيرتو أي وقو كلا عرقتي دوانيهين أما أيو كلا افتيمين أيان أياما دبعا وحي نقون إسا قفكو تومان سنة إساقو ووودي هديو جوجيا إسلامر كان وقور قلو إن رجدا سيايا آدو يران إسو وحا إلا هاي قري وي قرانيهين قف كان وسين كرا حلي كاستا يا وقتي كاستا لكن استا استامهن يا سببهن يا ريمهن كوسكرين اي قف كان وحي اسكا هورتاغان حالدهن اما حالدان تومن كسنو قف كو ودين وحبا باي جيركيسي اوديسي نفقديسي نودياشي او قابل سنا اي اني ماركا دريريه اودا او سمين لها نينيمدا قفكا ama marka qofka tarankiisa iyo dhinaca jinsiyadda qofka u hagaajin lahaa ayaa hoos u dhacay oo si qeyral caadiya oo qaldan oo qofku marka uu si qaldan iskaga uu ku isticmaalayo ayaa meesha timi oo marka arintaas ayaa sababtay waxaanu si kastaba ha noqotee aynu ku soo hagaajinayna inagoo saddexda fikirna ku ka duuleyna markasta qofku 10 sano xilli yar ma wax xilli aad qofka looga baahan yahay inuu iskaga qoomameeyo oo runtii oo arintii aad uga murugood hadaaba ay dhacday qofka noocaas oo kale ah oo ka mid yahay bulshada oo arintaa la arkayba inuu qofkaas u go'aan degdeg ah qaato muddo jirka isku gaadiyo kadibna uu isnafaqeeyo oo uu soo celiyo jirka inuu isku dayo inuu awoodiisi u dib u soo celiyo nafaqeynta geed dheer iyo geed gaaban baa inuu fulo waa waajib haday noqoto qudaarta cuntooyinka badaha cuntooyinka aynu tilmaamnay cabista caanaha ciisinu ka dhigto inuu aad isku ilaaliyo ama aad isku daryeelo inuu waa inuu isogaada inuu naftiisa iyo maskaxdiisa iyo caafimaadkiisa iyo mustaqbalkiisa baa inuu meel hoose dhigay oo hog aad u fog ku riday oo u baahan yahay inuu ka soo baxo oo nolol iyo iftiin u raadiyo intaas ayaynu ku soo ururineynaa la sii wadaaga oo u sii sheer garay bulshada aanu jecelnahay kanaalkeen inay qayb ka noqdaan kuwa aanu jecelnahay caafimaadkooda wanaagooda هرمر كودة إيا مستقبل كودة في أمان الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.